السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي وأمين عبد الله وحنا هاي هيلث كير بروفايدر كسعود ميد كير كلينك وحنا ربينا إذن لو ذاق وحنو ككن أو ينسدن لو ذا سعنا كسب لو ذي وضن كتشاينا أدون كنا كوفي ذي انتي سي وقبل نيد هادر تاني لايو لو بقول وضن كدواد وكوفي ذي أو وضن كيني سومالي كمتا هذا وضن مدو قاري een xanuunkan magaciisa la yiraahdo coronavirus oo kamid ah maaragtay family-ga een coronavirus waa een xanuun soo jiray een waxa kamid ah een oo dadku markii hore ku ridi jiray een hargabka kamid ah oo maaragtay dadka qaarna loo dhiman jiray xanuunada maaragtay kale ta haysta inta badan dadku ay ka kici jireen een xanuunkan wuxuu la mid yahay oo walaal uu la yahay xanuunkii la oran jiray SARS oo labadii kun iyo labadii ka bilowday waddanka China asaguna kasoo maaragta loo maleynayo loo tirinayo inay ka yimid xayawaanka la yiraahdo fiidmeerta sidaas humanka ugu soo gudbisay waxaa kaleeto oo maaragtay xanuunkani walaal la yahay xanuunkii la oran jiray MERS Middle Eastern Respiratory asagana bahalkeer infection cause grey asagana ka yimid wadamada Saudi Arabia kasoo bilowday oo uu xayawaan ka yimid xayawaanka la yiraahdo geel oo kasoo bilowday kan hadertaan loo maleynayo inuu fiidmeerta kasoo bilowday xanuunka kan wuxuu aad qatar baalkeer qatartiisa uga badan tahay xanuunadii hore loo yaqaanay wuxuu laba jibaar uu maaragtay uu yahay inuu dilaa uu yahay intii kuwii hore ay ahaayeen wuxuu aad ugu sii daran yahay dadka waaweyn xanuunada badan haysta oo immune system-koodu aad u hooseeyo oo qofkii hadduu qabo dhiig kar sonkor neef da-ayna ay ugu sii jirto waxaa dhici karta xanuunkan inuu maaragtay qatar uu geliyo dadka yaryar inta badan waxaa dhici karta inay maaragtay qofkii ilaahay u garanayo uu ka badbaado ilmaha inta badan ilaa hadeertaan si fiican maaragtay nambarkooda looma soo sheegin u dhimanaya ma badna maadaama ilmuhu markii horetaba uu maaragtay immunity-goodii uu la soo qabsaday oo noocyadiisa kale coronavirus ee maaragtay uu ay hor ugu dhici jiray oo inta ilmuhu shuban iyo maaragtay matag iyo hargabi ay ku badan yihiin waxaa hadeertaan la sheegay in difaacooda uu xanuunkan ay haystaan uu fiican yahay marka waxaan aad ula talinayaa dadkeena waayeelka ah waad aragteen masaajidadii waa la xiray meelihii la isugu imanayay maraykanka restaurantyadii intii badneyd waa la wada xiray in aad maaragtay talada maqashaan dowladda inaad guryihiina joogtaan inaad maaragtay isku daydaan inaad qofka kaleeto maaha qaba miyu qabin ma ogin xanuunkani hore uma soo saaro calaamado markuu dadka ku dhaco ilaa waxay qaadataa 4 maalmood 5 maalmood in calaamadihiisa la arko marka ma garanayno qofka qaba iyo qof kale laakiin inaad distance u jirsataan ilaa 6 feet maaragtay 6 talaabo inaad taan umaleyna in jiri karta inaad u jirsataan maadaama qufaca qofka afkiisa kasoo baxaya iyo hadalka indhisada iyo waxaas oo dhan ay la socdo fayraskii dadkii qabay marka waa idin kula talinayaa inaad guryihiina joogtaan nabiga calayhi salaatu wasalaam markii maaragtay xanuunka daacuunka uu magaalo ku dhacay wuxuu yiri magaaladaas lama geli karo qofkii ku jirana kama soo bixi karo qofkii maaragtay aan joogin ayuusan u tegin dadkaasay tool marka isolationkan hadda adduunka uu sameynayo waddanba waddanka kaleeta iska xiray waa wax nabigeenu soo sameeyey calayhi salaatu wasalaam wax nagu cusubna ma aha sidii taladii maaragtay nabigeena calayhi salaatu wasalaamna waa inaan maaragtay aynu qaadano diinteenu wax weeye naseexo cleanness-ka iyo nadaafaduna waa ka qayb marka gacmihiina dhaqda mar walba saabuun ku dhaqa diinteena ayna amraysa wax kasta maaragtay hadeer laynoo sheegay wax nagu cusma marka sidaasan maaragtay idinku baaqay insha allah qof walba ha feejignaado gurigiisana joogo haddaanu wax ku qasbanayn inuu aado cisbitaal ama meel maaragtay emergency. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa weeye Farxiin Shirwac, waxaan ka shaqeeyaa kaalinta caafimaadka ee Medicare Clinic. Maanta waxaan u soo baxay inaan ka hadlo coronavirus ani iyo maaragtay aqoonyahanka aan u soo baxnay maanta inaan ka hadalno coronavirus. Coronavirus maxaa lagu garan karaa, calaamadihiisu maxay yihiin? Waxaa lagu garan karaa coronavirus qufac fara badan, waxaa lagu garan karaa qandho ama qandho kulul,
أو فيفر أه وحلقو جرن كرا قفكي نفتي أو كده جيسو هدي قفكي لقى داوين وحلقة يابا إنه يسكون بدش نيمونيا أو سبب كي أو إسلام مركز أو يعني واحد عن أما بيئة جلان وحلقة يابا هدي قفكاس داو وسنهلواي إنه يسكون بدلان عذر كلا يقولوا يقان سبسيس أما إنفكتشن كرا عديقة مركا حدا ولي وح تلال أه أو لصوص صاري ملها لكن وحلو جدا ذلك إن تلال لصة مي أو عذر كان لوجه هرتجو إسلام مركزنا دتك ويعني وكله حدا وحلو لصة مي نيا إن لجدا وي عذر كي قف عدو قف يحي هدي نيمونيا دي أي تهي هدي إنفكتشن وجارو هدي قف كنفت كدكتو يعني سمت من مانجمنت إن لوسمي أو حياله لجداوي لكن ولي داو قاس أه ولو داوي عذر كان ولي مصابحن بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مجعي وحواي كوثر موسى وحنك سعداء إن حفيزك إدقيهن لقاتير تد magacaysaa the Heart of Ohio Family Health Center qaybta ku taala Capital Park Family Health Center oo ah qaybta ugu Soomaalida badan gobolka Ohio meelaha u soo doontaan in caafimaadka waxaan ahay front public health front worker taas waa tan ugu dhalisay maadaama arkay qaabka ay maareeyay clinic oo arintan uga wacay galisay yihiin oo uga baqayaan inaan community ga u soo baxo aan dhaho information ka gudaha ku haysanina waa inaad banaanka geysaan marka waxaan rabaa inaan wax yar ka xuso qofka Soomaaliga ah maadaama luqad Soomaali aan ku hadlayna qaabkee ayuu iskaga ilaalin karaa cudurkan khatarta ay loo bixiyay COVID 2019 ama coronavirus waxa iskaga ilaalin ka dhaa laba qaybood hadii aad caafimaad qabtid adiga oo usan wali ku soo gaarin waxa iskaga ilaalin ka dhaa markasta gacmahaaga inaad dhaqatid waa number 1 number 2 waxa iskaga ilaalin ka dhaa inaad sameysid social distancing number 3 waxa iskaga ilaalin kartaa inaad sameysid gurigaaga inaad joogtid aad exposure ka meelaha dadku badan yihiin inaad sabab inaadan aadinin gacmaha uu soo laabta waa muhiim gacanta hadaa dhaqanaysa gacmaha waxa laga rabaa inaad ku dhaqdid saabuun iyo biyo kulul oo warm ah ma biyo aad u kulul wali 20 second inaad gacanta aad isdhex gelisid oo aad gaarsiisid meel kasta si fiican u dhaqdid kadib markaas gacanta qalajisid albaabka ka baxdid هدي استعمال اسمها الباب هذا لقى فرقة كله فضلا استعمال تيش كا الباب اسكا فرقة سيس المركبة انت صوت اخذ جعانتي هتابن الباب كحسيب بحين وانا اسكا الى الساتاس وحاكا لقى سمين سا هدي ايضا هاي صابون وحا استعمالي كدا ان صابون هدي استعمال شد وحاكا لقى استعمالي كدا وحيا عن دس انفكتت اللي هي قانا او كا الى لنا انفكشن كا او لبو فيو اما gacanta lagu dheeyo sadaba isticmaalka dha markasta si gacantaada ugu tirtid in ay clean tahay fadlan hadii tiisha isticmaashid qashinka ku dar marka qashinka ku darti fadlan gacantaada iska dhaq hadii aad taabatay baalka qashinka uu ku jiro hadii uu cudurkan ku soo gaarin hadii cudurkan uu ku soo gaaray maxaa sameyn kartaa marka cudurkan hadii uu ku soo gaaray waxa sameyn kartaa in aad adiga ka ilaalisid inuu dadka kale adiga aad dhibaato u geysto cudurkan adiga laga qaado waa inaad ilaalsataa ka dhigtaa mas'uuliyad adiga ku saaran dabcan falxalka wali waa lagaaga baahan yahay in cudurku waa kugu dhacay dadka waxbaha faraha dhaqanin waa inaad faraha dhaqataa waayo waxaa taabanaysaa afkaaga waxaa taabanaysaa sankaaga waxaa taabanaysaa dhagahaaga meelihii dadku marmarayaan community baad taa taabanaysaa dabcan infection kan halkaas ayuu ku noolaanayaa dadkiiba kaasi qaadaya marka fadlan gurigaaga joog hadii aad xanuunsan tahay aad balan dhaqtar leedahay waad soo bixi kartaa markasta waxa isticmaasha hadii aad xanuunsan tahay mask face ko inaad isticmaasha hadii aad hindisaysid waa inaad gacantaada saadha afka ama mask ko inaad isticmaasha ama elbowga halkan waa inaad gacan saa ku dhaxda hadii ay isku suurtagalaynin inaad mask isticmaashid aad xanuunsan tahay ayadoo ay sabab u tahay breathigaaga neefsashadaadu yaraatay waxa sameysa fadlan gacanta saar afka hadii aad gacanta afka saarid waa inaad iska dhaqdaa waxaan u soo laabanayaa qodobka ah nadaafada nadaafada waxa waaye guriyaha dadka jooga ha isticmaalaan waxyaalahan isbreega ah oo infection-ka waxyaalaha dilaya ay ka dhashaan hadii aad haysan waxyaala alcohol ilaa 60% ay ka kooban tahay waa isticmaali ka dhaa waxyaalaha aan caafimaadka dhibaatada u keenaynin inta ay aan ka baxayaa waa mahadsantiin assalaamu calaykum waxaan ku sii darayaa maadaama Columbus aan joogno waxaan u baahanahay contact information haddii lacal uu kugu dhaco yaa la xiriireysa waxa la xiriir kartaa wasaaradda caafimaadka ee localka ah telefoon numberkeedu u yahay
Columbus Public Health telephone number keedu yahay 614-645-1519 sidoo kale waxaa la xiriiri karaa state ka oo ah 18 state ka oo ah 833-427-5634 aniga waxa la soo xiriiri kartaa 614-235-5555 extension 2254 waxaa kale oo la xiriiri karaa Medcare Clinic oo telephone number kiisu yahay 614-824-2840 mar labaad aan ku celiyo 614-824-2840 waa mahadsantihiin halkaasna kala soo xiriira insha Allah biidnillaah maasha Allah salaamu calaykum magacayga waxaa la dhahaa Samsam Khalif waxaan ka mid ah hooyooyinka Columbus ku nool waxaan ku wacyigelin lahaa hooyooyinka guryaha jooga caruurteena aan gurigeena ku xadanaano gurigeena ku jirno maadaama iskuulada ay noo xiran yihiin waxaan jeclaan lahayn inaan meelaha warwareegno oo caruurti waqti iyo wax aan sameyno ma ahan waqtigan waqtiga waxa la sameyn jiray xanuunkan sida la sheegay si fudud baa lagu kala qaadaa marka dugsi hadaan leenahay inkastoo fiican tahay dugsiga in laga faa'iideysto waqtigii aan ofta ku jirno iskuuladina laga fasaxay haddana mar walba caafimaadkaaga ayaa ka muhiimsan quraanka aad baranaysaa ilaahayna saasun buu nagu macnaha ku raali yahay sidaan aan hubno muxuu ahaa dhaqitaanka gacmaha aad ha loogu dadaalo walaalahay ba hore u soo kabargareeyey in cunuga qofka qof kasta cuni kariya maahane gacmihiisa marka horena uu dhaqo marka dambena uu dhaqo midda kale waxaa dhaqanoo cuntada inaan wada wadaagno way fiican tahay wax wanaagsan weeyaan dhaqankeena weeyaan diinteena weeyaan haddana hal xadadaan dhihi lahaa qofka maadaama aynan garanayn qofka inuu xanuunka qabay in kaleeto oo ilaa muddo afar casha lagu ogaan karo or around that in lagu ogaan karo ha lagu xadado qof walba saxankiisa inuu gooni ugu cuno kadibna qof walba weelkiisa gooni intuu qashinka uga daadiyo oo isaga dhaqo gacmahana aad loogu dadaalo midda kale saabuunta hand sanitizerka gacmaha loo isticmaalo way fiican tahay oo wax la'aan bay dhaantaa laakiin mar walba waxaa muhiim ah qofka saabuun caadi inuu gacmaha ku dhaqdo si wanaagsan gacmaha intuu isu dhex geliyo u dhaqo saabuun kastoo aad haysata marka oo haddii kuwa kale ay kaa dhammaadaan tan weelka lagu dhaqa iyo midda gacmaha loogu talagalatay tahayba mar walba wixii saabuuna guriga markaas kugu diyaara gacmaha si fiican ugu dhaq caruurtana hala kala xadado qaraabo salaanka la iska yareeyo si aad dhibkaagana aad xanuunkaagana dadka ugu geyn haddii aad qabtid haddii iyaga ay qabaan aad u soo qaadin aad u limitid faafitaankiisa cudurkan COVID-19 la dhahay insha Allah ilaah baa naga badbaadin doona biidnillaahi kariim wakaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.